أنا مش كان ugu dambeeyey deganaada SSC kadib markii madaxweynaha SSC Qaatum uu amar ku bixiyey in si joogto ah loo sugo amniga gobollada SSC dhammaantood. Waxaan kale ku soo qaadan doonaa xaaladda ugu dambeysay ciidamada garaxajis ee ku sugan buurta gacan libaax oo magaalooyin hore la qabsaday. Waxaan kale ku soo qaadan doonaa gaari qarax laga soo buuxiyey nin watay ayaa xalay lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka ceelasha biyaha. waxaan ku soo qaadan doonaa howlgalkii ugu dambeeyey ee dowladda federaal Soomaaliya isugu diyaarinayso inay weerar toos ku qaado magaalada Ceelbuur iyo deegaanada kale. Haddii aan ka hormarno madaxweynaha ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq oo ah madaxweynaha cusub ee Qaatum State, ayaa wuxuu amar ku bixiyey hay-adaha amniga inay amniga sugaan, isla markaana uu sheegay in 48 saacadood kastaba ay heegan buuxa galaan si amniga guud ee loo sugo. isla markaana wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya howlgal oo bilaaban doono, waxaana laga hortagayaa, ayuu yidhi, basaasiinta iyo dadka maxalliga ah dhibaatada u keenaya deegaanada SSC, gaar ahaan magaalada Lascaanood. Soomaaliland waxay soo dirtaa leeyahay basaasiin aad u fara badan, isla markaana doonaya inay ku dhex milmaan hay-adaha amniga ama maxalliga magaalada Muqdisho, magaalada Lascaanood gabi ahaanteedba, taasoo cabsi weyn iyo walwal ku beertay dadka reer SSC. madaxweynaha wuxuu ku amray Cabdisaaq in maxalliga amniga joogto loo sugo, maalmaha soo socdana loo diyaargaroobo, oo weliba amar uu ku bixiyey in si toosa loo weerari doono ciidamada Soomaaliland ee ku sugan magaalada Lascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde, kuwaasoo ayaga naftigooda xaalad halis wajahaya, laba gurubna u kala qaybsamay. xaaladdu way kasii daraysaa marka dambeyso, amnigan waxa waaye in lasii sugo oo faraha uusan ka bixin ayaan doonaynaa, ayuu yidhi madaxweyne Cabdirasaaq. xaaladdu marka dambeyso waxaa laga yaabaa inay SSC Qaatum ay horumariso, maadaama ay rabaan in nolosha wax laga bedelo dadkii barakacay ee markaas qaxa galayna isla markaana ku sugan duleedka magaalada Lascaanood. waxay u baahan yihiin nolol, waxayna u baahan yihiin inay kusoo noqdaan magaaladooda Lascaanood. taas marka wuxuu amar ku bixiyey in amnigana la sugo ciidamada Soomaaliland Gooja Cadde ku sugan layska fogay. arrintaas marka waxay keeni kartaa guul ay SSC Qaatum, maadaama maamulkooda si madax bannaan ay u dhisteen. haddii aanad dhanka ay gacan libaax ciidamadii ku sugnaa meelo hor la ay qabsanayay ood weyne iyo tuulooyin aad u fara badan ayay shalay iyo xalay qabsanayeen, iyagoo markaasi dhaawacay duqa magaalada xalira ood weyne iyo rag kaloo fara badan gacanta ku dhigay. waxaana la sheegay inay afduubteen rag maxalira siyaasiyiin ah iyo dad xildhibaan ah oo ku sugnaa deegaanadaasi, inay afduubteen ayaa la sheegay oo gacanta ku dhigeen. marka waxaa laga yaabaa Muuse Biixi Jibaadaan darteeda inuu iskaga baxaa leeyahay Hargeysa iyo meel kale iska aado. ayaguna waxay amar ku bixiyeen Muuse Biixi Cabdi waa inuu ka baxaa maxalliga Hargeysa, wadahadalka ma rabno, xiriirka ma rabno, wafdi uu noo soo diray ma qaabilayno, waa inuu ka baxaa, ay dhaheen Hargeysa. haddii uu ka baxo Soomaaliland gudaheeda ayaa markaas wadahadal la geli karaa ama isku soo dhawaasho uu jiri karaa, laakiin intuu ku sugan yahay wax suurageli kara ma lahayn. waa inuu gabi ahaanba uu ka tagaa Soomaaliland. Muuse, halkaas ayaa xaaladiisa maraysaa. dadka Soomaaliyeedna waxay leeyihin ninkani dhibaato ayuu horseeday Soomaaliland, isagoona wax wanaag haba yaraatee aan u samayn. Muuse Biixi wuxuu dagaal ku qaaday Lascaanood, wuxuu hadda dagaal ku qaaday gacan libaax ku fashilmay Lascaanood, ku fashilmay meelo kale oo jibhado ay ka abaabulmeen ayaa jirto, oo jibhadan uu hogaamiyey ninkii la ofureen iyo rag kaloo maxaa layiraahda aada u fara badan ayaa isbiirsaday, kuwaasoo marka raba inay qabsadaan Hargeysa. xalay hanjabaadii ay jiraan u arkaysay, waxaan qabsan doonaa maalmaha soo socda magaalada la yiraahdo Hargeysa, adiga ayaan kuusoo soconaa Muuse, hadda kadib meeshii aad geli lahayd gal, ayay leeyihin. marka waxaa umalaysaa Muuse in hanjabaadiisa ay sii kordhayso oo xaaladduna ay kasii darayso. dad fara badan ayaa isweydiinaya sababta jabhadahan ku kiciyey. waxaa la leeyahay waa doorashooyinka qaldan iyo weerarada oo Lascaanood ku qaaday, oo markaasi si xaqdaraha uu weeraray dadka reer SSC oona ku dulmiyey ilaa 1000 qof oo dad ka badan oo madaafiic ku garaac ku dilay, ilaa 2000 qof oo dad ka badan oo ku dhaawacay. arrintaas marka waxay keentay in halganka SSC oo markaasi dagaalka ahaa oo miro dhalo ayaguna ku dhawaaqaan markaasi go'aan ay markaasi ula dagaalayaan Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa, guul ayay ka gaareen leeyahay. arrintaasina waxay u suuragelisay in Qaatum State ay hana qaado nimankan garaxaajis. ayaguna waxay go'aan ku gaareen in sida SSC ay nimankan iskaga celiyaan oo markaasi jididka maxaa la yiraahdaa xataa shalay waxay bilal qaysteen leeyahay gaari dhan oo miino ah, kuwaasoo ay rabaan in ciidamada Soomaaliland miino loogu aaso
intu dhaxayso in buuraha gacan libaax iyo hargeysa taas oo dhibaato u keenayso ciidamada Soomaaliland ama sida ay ku mar lahayn markaas ay suurgali karin maadaama aan hadda hay'ad maalkaas ku sugnayd ee meena baarist u qabilsanayd miinooyin farabadan ay markaas gacanta ugu haysa laga la wareegay ciidamadaana marka waxay leeyeen waxaan ku wajahanahay maalmaha soo socda ee gudaha magaalada waxaan ku wajahanahay gudaha magaalada Hargeysa waxaan is arki doonaa Muusul xaaladu halkaas ayay maraysaa haddii aan aadno dhanka ee magaalada Muqdisho xalay waxaa in ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ay howlgal sameeyay ay toogteen nin xalayda watay qaraxyo gaari qaraxyo kasoo buuxiyey isla markaana ku wajahnaa magaalada Muqdisho ninkii markay toogteen gaariga keligiis ayaa waday qaraxyadu way ka buuxeen ciidamaduna halkaas gaariga isku waraayay ka qabteen ilaa waag bergii saaka ciidamada halkaas ka qaadeen gaarigii oo markaas qarax waday qaraxyo aada u fara badan ayaa lagu soo hooyay gaarigaasi iyadoo la rabay in shacabka iyo ciidamada Soomaaliyeed ku sugan magaalada Muqdisho lagu waxyeelay hay'adaha amniga bariga la soo dhaafay isbeddel weyn ayaa ka muuqda iyagoo markaas arrintaasi guul ka gaaray maadaama cabsi laga qabay in shabaabku ay waxyeelo keeni karaan ama dhibaateyn karaan ummadda Soomaaliyeed hay'adaha amniga marka si joogto ah wax u baaraan ninkaasna xalay ayay dileen waxaa kaloo jirta howlgal gudaha magaalada Muqdisho ka socda taasoo iyadan markaasi lagu beegsanayo ururka Al-Shabaab ee doonaya inay dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed ama howlgalku wuxuu noqday joogto iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay isku xoreynayo ururka Al-Shabaab haddii aan aado dhanka iyo ceelbuur madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku sugan yahay magaalada ceelbuur wuxuu ku sugan yahay magaalada Buusamareeb wuxuuna weerari doonaa leh magaalada ceelbuur isagoona markaasi ciidamada la diyaariyay heegan la geliyay beelaha Soomaaliya halkaas deganna ciidamadu ay halkaasi ay isku aruureen waxaa halkaasi gaaray wasiirka cadaaladda Xasan Macal Maxamuud iyo Faayise Jeete oo ka soo jeeda beesha Marsada oo iyagu loo xilsaaray inay hormuud u noqdaan dagaalka lagu qaaday ceelbuur maadaama beeshooda halkaas ay degto wararkan waxay sheegayaan in shabaab ku sugnaa magaalada ceelbuur ay iyagu markaasi hay-adahoodu ay markaas isku dayayaan inay weerar kala hortagaan shacabka Soomaaliyeed halkaas ku suganna ay weerar geliyaan ama dagaalka ay geliyaan ceelbuur waa meel aada u dhib badan waa meel barxad ah oo banaan waa meelaha burjikada iyo dabqaadyada laga qodo waana dhul iska banaan meel lagu dagaalami karana ma aha laakiin waxay rabaan in dadka shacabka ceelbuur degan lagu dhameeyo dagaalka lagu dhameeyo ama duqeynta lagu dhameeyo labada beri saddex beri lasoo dhaafay diyaarada ayaa dul wareegaya magaalada ceelbuur taasoo shacabka wadnaha farta ku hayeen haddana shacabku waxay ugu dareen in hub ka qaataan ay ka hortagaan ciidamada halkaas ku soo wajahan ciidamadana maaha ciidamo laga hortegi karo waa ciidamo aad u fara badan waa militariga soomaaliya waa macuusley ee dadka deegaanka ah oo noocyo kala duwan leh waa maxaa la yidhaahdaa ciidamo kale aad u fara badan oo noocyo kala duwan sida nisa sida haramcad sida gorgor sida ciidamada xoogga soomaaliyeed ciidamadaas oo isbiirsaday ee halkaas isugu tagay ciidamo la hor istaagi karana maahin waana ciidamo taxadar u socda oo ciqaabka u dagaalamaan yaqaano waxaan u malaynaa marka shabaabka inay kasoo dhammaan doonaan galguduud ama deegaanada mudug ay kaga sugayeen gabi ahaantoodba laga soo afjari doono haddii aanaan dhankan iyo baydhaba aan aadno waxaa leeyahay abiy axmed wuxuu xiray 150 qof oo ciidamada amxaarada ah maadaama markaasi uu sheegay inay ku milmaan siyaasadda ka socota ama dagaal ka socda dalka Itoobiya iyadoo wararku ay sheegayaan in sargaal culus uu ku jiro waxaa marka dagaal aad u culus ka socda dalka Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay way la socoteen wararkeena ayad kula socoteen marka dagaalka duu bilaabay wuxuu sameeyey dadka amxaarada ah ee ciidamada ADMIS ee ku sugan gudaha Itoobiya ay wuxuu ku bilaabay beegsi isagoo xirxiray dad gaaray 150 qofood oo sargaal weyn oo amxaarada ka mid ahan uu ku jiro arrintaas marka waxay keenaysaa sii kala fogaashada ciidamada xalida amxaarada iyo dowladda Itoobiya inteeda kale maadaama uu beryihii lasoo dhaafay dagaal toos uu iska jiray oo meelo jabhada faana ee meelo badan qabsatay ciidamada Itoobiya inay ka hortagayeen waxaa laga yaabaa marka in hadda amxaarada ku sugan arrin sabab la beegsado oo dil lagu bilaabo kuwa hadda gudaha Soomaaliya ku sugan waa la xirxiray ilaa 150 sii marayaan waxaana la sheegayaa habeen walba imaan walba kuwa cusub in la sii xirayo xaaladda soo markii keeni karto in Itoobiya dagaalkeedu sii xoogaysto burburka Itoobiyan oo halkaas ka bilowdo wararku waxay sheegayaan in dowladdu isku dayayso maxaladna qabsato deegaanada laga qabsaday laakiin way u suurageli leedahay iyadoo la leeyahay ciidamada Itoobiya xaaladdu way ku adag tahay maadaama la sheegayo in ciidamada Eritrean ay taageereen jabhada Fara la yiraahdo oo markaasi dagaalkooda awood u sii yeelay waa arki doonaa wixii kasoo kordho akhaar idinkuna waa ku maasantii la socodkeena barnaamijkeenan mar walba waxaan ka codsanaa inaad laagta iyo followga iyo subscribe-ta waana siisaan dhanka youtube-ka iyo facebook-ka hadii aan leed tani kuntaan dabixisalana waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.